salaadiin uqaal wax garab iyo madax dhaqameedka soo jeeda magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay dhanbaal kala duwan oo hambalyaha u direen madaxweynaha cusub ee ku guuleystay talada qaranka ee Soomaaliland kaasi oo Soomaaliland hoggaamin doona 5 sano ee soo socota salaadiintan iyo uqaashan iyo hambalyadaasi diraya waxay yiraahdeen aan halkan ka hambalyeynayna madaxweynaha shanaad iyo madaxweyne ku xigeenka ku guuleystay xilkii Soomaaliland hoggaaminta xilka Soomaaliland waxaan idin leenahay hambalyo Allah idin fududeeyo xilka la idin igmaday in Ilaahay idin fududeeyo baan Ilaahay idin ka baryay waxaan ku fadhinaa beesha Musadariyo beesha anaasinta loo yaqaan ree galab dirse lixda gobol ee Soomaaliland baan iska nimidnay waxaan u nimidnay inaan madaxweynaha sanad ee Muuse Bihi Cabdi halkan ku hambalyeyno iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici hambalyo baanu leenahay xilka layni dhiibay Ilaahay aanu astaro mudane Muuse Bihi Cabdi waxaanu leenahay hambalyo beelaha Muuse Dhiriyo ee Soomaaliland waxaan halkan uga direynaa hambalyo aad u diiran madaxweynaha sanad ee Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi waxaan leenahay hambalyo Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilkaas ay Soomaaliland u igmatay inuu Ilaahay ku garab galo shicibka Soomaaliland waxaan u sheegayaa in ay nabadooda ilaashadaan anagoo ka kooban beelaha Muuse Dhiriyo ee gobolada dalka oo dhan degan iyo beesha Naasad ee gobolka Boorame oo odaygeedii nala fadhiyo waxaanu maanta halkan si weyn ugu hambalyeynaynaa guud ahaanba mujtamaca reer Soomaaliland ee ku dhaqan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliland min bari ilaa galbeed annagoo ku hambalyeynaynaa waajibaadkii iyo guushii waajibaadkii sarnaa ay guteen ee ay u doorteen musharaxii xisbiga kulmiye mudane Muuse Bihi Cabdi in uu talada dalka 5 sano soo socota hoggaamiyo noqdana madaxweyne janaad ee Jamhuuriyadda iyagoo si silmi ah oo nabdoon u hambalyeeyay waxa kaloonu halkan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha weyn ee doorashooyinkeennii sida xaqa ah sida xorta ah ee xalaasha inoogu qabsoomay inoo qab ee nabdoon inoogu qabtay inana garaysiiyey in aynu dooranno kii aynu u arkaynay inuu dalku maanta halku marayo kii ka saari lahaa waxaanan ugu ducaynaynaa musharax Muuse Bihi Cabdi inuu Ilaahay garan siiyo mas-uuliyadda culus ee ummadda reer Soomaaliland min daraf ilaa daraf mid badan iyo mid yarba ay saarteen waxaanan u leenahay Ilaahay ha kugu asturo Ilaahay ha ku garan siiyo mas-uuliyaddii waajibaadkii leedahay waxaanu leenahay Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa mudane madaxweyne inuu Ilaahay ku fududeeyo adoomadiisana uu ku saxiro kuwa dalka ku dhaqan iyo beesha caalamkaba beesha caalamkana waxaanu leenahay dalkani waa dal curdina waa dal dimuqraadiya waa dal si xor oo xalaal isku doorta waa inaydu dhagaha iyo indhaha u furtaan waa xariir Maxamed Kosar wararka kala duwan ee Star TV Hargeysa.